بسم الله الرحمن الرحيم دعوتك سؤال وضع عائلة تي في برامجك مع الله يا برونو شو دوانا ايه مركي دولدة فدرال كي سومالي ايه كالسيحيدين هشيسيو دفاع تركيا ايه مصر ايه دولدة مصر ايه كو سوهر مرتي او سوهر مرتي او كنتي عيدمو ايه هوب ترابدان ايه او ايه كو قدومي دولدة فدرال كا ايه سعفي ابرونو ايه لجان قاضي برامجك بالي نقول إن هو بكا يدبر بدها يدير بدها يدور ده فدرال كي الصومالي يقودون تي. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلة وبرونا شو عصر ونصبان لنا هاي وبرنامج شيء ديني رنتي ترترسين تي يجوا بده يبر يأتكلس عطينا قابتن. سؤال شاد واتكم مع سنتها طبعا دولة ده فدرال كي الصومالي وحشيش إسكاشي يمد أقالة يمد أمن لقى شيء دولة ده تركيا يو مصر. تركيا أن أجن هاي إن عيدنا بدن كجوعان سوماليا توبر بدن السمين لور عن لبعض مسود بيكون أو عيدنا توبرن سوماليا حرن توجوين أفريقيا يقطعوا المجالات المقدسه لكن إما كواح عن عرتا وكهل دونا مصر دولة مصر أو كسر جوابته هشيس كاسي هي قدرها يتو بيكوها يصدلك سوماليا وحا معلومها بمجالات المقدسه كسر دقيقي شحن دو يمراكب ووين أو سيدا دب بدو يخب نوع والبلع magalada muqdisho waxaa la arkay habeenada hadda u dambeeyay oo shacabka meel walba ay daawanayeen iyo weli calaamado ay ku soo dhaweynaya hubkaasi tirada badan ee dawladda federaalka ay la soo dagtay oo ka yimid dhinaca masar weli hubkaas oo sida la sheegay ah hub aan weli la adeegsan oo hub casri ah oo cusub ah ee hubkaasi marka iyo ciidamada fara badan oo Soomaaliyeed oo la leeyay oo diyaar ah waxa la geyn doonaa Soomaa beenaadyada meelaha runtii ay ku magacaaban yihiin oo gobolka oo xirfa ugu jiro ilaa iyo gobolka Gedo ayaa la keen doonaa sida loo sheegay een qaabka loo geyn doono iyo sida loo daabulayna insha Allah waan ka hadli doonaa waa tahay ciidamo badan ayaa la tababarayaa ee si uu isticmaalaan hubka iyo dabaabada iyo diyaaradaha marka ciidamada ma ciidamo la geyn doonaa xeebaha gobolka awdar sida loo yaciday iyo meelaha meelaha buuq ka taageeyay muddo ciidamada meelaha la geyn doonaa meelaha ka howlgali doonaa een sida ay sheegayaan runtii qaybta amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya ama Twitterka ha noqoto ama Facebookooda ama pagega ciidamada waxa la geyn doonaa dhamaan soo hedimayaalka gobolada ah goboladaasi een waxa weeyaan saddex nooc baa loo kala saaraa gobolada gobol waa gobolka awdal oo waa meesha dhilada ka taagan tahay oo asaga bad iyo bariba ciidamada la geyn doonaa gobolada dhexe ilaa iyo gedeynta u dhaxeyso ama Hiiraan ha noqoto ama Bakool ama gedaha noqotana dhinaca bariga ayaa ciidamada la geyn doonaa waxa jira marka ciidamo badan oo hadda dawladda Turkiga gudaheeda ku tababaranaya lidka diyaaradaha artilleriyada ee kuwa infantry waxyaabaha la xambaaro kuwa gawaarada lagu jiido oo casri oo hadda la tababaraya jira kuwana way tababarayeen marka awdal waa meesha ugu muhiimsan sida ay aan xaqiijinayna dawladda Turkiga waxay mar hore ay dalbatay inay saldhig laga siiyo magaalada Seyla oo marsada Seyla laba arimood bay dawladda Turkiga ku dalbatay mid waxa weeye xiriir ka dhaxeeya Seyla Adal Imbaya Ataman Imbaya oo xabaala Turkiga ku yaala magaalada Seyla waxa ku aasan rag badan oo halgamayaal ah oo qayb ka ahaa dagaaladii ay Adal Imbaya markii ay Constantinople la furanayay Istanbul markii la furanayay ciidamada ugu badan ay tagay ciidamo reer awdal ay ahaayeen oo madaxweyne Erdogan ayaa shirkii ugu horeeyay ee Soomaalida loogu qabtay Istanbul heshiisinta halkaas uu kaga hadlay wixii Soomaalidu dad qabla oo adduunka meel loo maray ahaan jireen isagoo markaa rabay inuu dhiirigeliyo shirkaasi qodobka labaadna waxa weeye Seyla waa meel yacni magaalada Djibouti oo u dhow dhinac walbana uga dhow badda cas uga dhow marka maraakiib waaweyn oo Turkiga meesha way joogan marka Turkidu halkaas ay calmadeen dawladda Masarna waxaa la filayaa inay deegaan ka dhigtaan meelaha kala ah loo yacdo waxaan ka wadaa lug haya boolxar een waxa jirta saldhiga waaweyn oo dawladda Soomaaliya lahayd sida saldhiga Xaliimale iyo saldhiga military ee Awbare oo magaalada saldhiga military ee waxaan ka wadaa Goryacul oo kulaalaysa magaalada Awbare marka labada saldhig iyo labada saldhiga ee badda iyo xadka oo dhinaca xariir iyo qunjeed ee dhulkaasina way ciidamada masaarada inay yimaadaan baa lagu wadaa taasana marka walaac badan ku dhalisay gooni go'sotada Hargeysa fadhida iyo xafiiska yani walaacsoo imaan doonaa dhawaanahan maalmihii la soo dhaafay iyo shalay iyo maanta iyo waxaa la arkay in diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo kuwa miiga iyo jeetka iyo dhammaan marayay hawada gobolka awdal ma dhowr tus baa meesha ka socdo oo la tusayo cadowga la tusayo mise ciidamadii baa isku dayay inay soo dagaal meesha
runtii labadaba way isugu jiraan sababtoo ah duulaan markaas u diyaarinayso waa inuu sahan jiro waa in la sahmiyo meesha aad duulaan ku qaadisato ciidamada kuwa badda kasoo degayaan kuwa baarashuudka lagu soo daadinayo kuwa infantriga ee dhulka siqaya intaba waa in maaragtay waa sahan laba dhoolo tusna way tahay waayo ethoobiya oo barka horeba yacni xaaladeedu ay iskasii burbur ku jirto ayaa waxay maruqa u gelgelaysay maamulka gobole goosta oo isaga dhigaysa inay wax u qabanayso marka tan waxay quus goynaysaa taliska adisababa iyo gobole goosatada marka dhoolo tusna way tahay sahanna way tahay diyaaraduhu waxay isugu jiraan miig kuwa la yidhahda ee guuxooga ka dheereeya iyo kuwa helikobterada ah oo iyaga laftooda sida naloo sheegaya xataa sawiro ka qaadanayo qalfoofta gobolka iyo qaabka uu samaysan yahay waa gartay daawadayaal ma aha masar barkii ugu horreysay ee soomaaliya u soo gurmato soomaaliya iyo masar waxaa ka dhexeeyo xiriir aada u qoto dheeraa ka dhexeeyo dhinaca difaaca ah mar walba taa la socda waa tahay maamulka awdal state qayb makay yihiin ciidamada imaan doona mise ma u qoondayeen ciidamada meeshay tegi doonaan ayagoo la shaqeynaya dowladda federaalka iyo ciidamada janabiga runtii maamulka awdal state ha waa qayb way ka yihiin sababtoo ah dowladda federaalka maamulka awsted wuxuu hoostagaa dowladda federaalka dowladda federaalka heshiisyada caalamiga iyo qaabaynta iyo nidaaminta iyo ciidamada ayay shaqo ku leeyihiin laakiin dadka lagala tashanayo ciidanka la qorayo meesha ciidanka la dejinayo amni iyo badqabka gobolka waa ree awd state madaxdoodana hadii arrintan way la socdaan gogol xaadna wuu jiraa xataa meelaha sahminta ugu muhiimsan waxaa qeyb ka qaatay maamulka awd state oo dee ka warhaya dhulkooga iyo meelaha militariga ku haboon iyo dhulka biyaha leh iyo buuraleyda iyo waxaasoo dhan marka qeyb bay ka yihiin waa gartay walaac weyn ayay ka muujiyeen dowladda ethoobiya oo gabaabsi kusii socda runtii oo dhibaato ayadu laftigeeda goonihu haysato iyo weliba maamulka goosad gaarkiisa bal inoogu waran walaaca ay muujiyeen wuxuu ku saabsan yahay walaaca haddaan ku horeeyo dhinaca dowladda ethoobiya ama taliska adisababa taliska adisababa waxa weeyaan waxa uu ku taagan yahay dambaabuuro ama dhimbilo dab uu ku taagan yahay dhimbilaha dabka uu ku taagan yahay wuxuu isku dayay inuu in muddo ahaa saawiyo dadkiisa kuna jeediyo soomaaliya gaar ahaan gobolka awdal iyo meeshaan ay saanyadeen ee layiradakad iyo dhul baa laydinka siinayaa walaacan marka wuxuu noqday mid caalami ah oo dowlado caalami aha soo galay iyo midka labaad oo ah in iyagu ethoobiya mar walba waxay ku gorgortamayeen wax un in loo ogolaado xataa hadda gorgortankuba gam yiri soo maad garan marka dadkii ay isku hadlaynayeen islahayeen waxbay keenayaan waa gooni goosatada gooni goosatadana iyagiibaaba dee runtii aanu oran karaynaa dee maanta xaaladooda waade sidaad la socoto marka dhinaca hargeysana ninka ugu magacaaban wasiirka arrimaha dibadda oo ciise kayl yihahdo oo kasoo jeeda maamulka khartoum state oo reer khartoumna nin horgale u yaqaanaan runtii ayaa cabaareen iyo cabasho iyo yuasho isku jirta yuuxuu usoo jeediyey dowladda federaalk iyo ummadda soomaaliyeed isagoo leh hubka ay masaariyo soo dejinayso wuxuu gacanta u geli doonaa dhalinyarada nimanka dhalinyarada soomaaliya ka dagaalama taasina waa arrin daadaafayn ah oo runta ka fog waayo gooni goosatada iyagaaba dee kasii daran kuwaas dhalinyarada ay sheegayaan iyagaa ummadda soomaaliyeed kala gooyey iyagaa ummadda soomaaliyeed dibindaabiyeeyey iyagaa xadadkii soomaaliyeed durkiyey iyagaa isir walaac dadkooga ku riday marka walaacoogu wuxuu ku kooban yahay un maalmihii yaraa ee koobnaa ee u harsanaa ayay arkeen inuu gabaabsi yahay waa gartay daawadayaal waxaad nagala socotaan waa iro tv waa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee abrona show daawadayaal waxaynu ka codsanaynaa in barnaamijkan saan usii wadna barnaamijyada inaad sii sheergaraysaan subcription aad samaysaan channelkeena waxaad kaloo naga daawan kartaan websitekeena iro tv com oo halkaas laftigiisa aan kusoo gudbanayno ayado qoraal ah video iyo qoraal labadaba ugu dambeyso su-aasha ugu dambeyso ciidamo badan dhalinyaro badan oo ka tirsan kasoo jeeda awdal ayaa ciidamo loo qorayo loogu tababaray khartoum loogu tababaran la rabaa khartoum bal ciidanka inooga waran xaaladooda iyo tababarka iyo meeshuu noqonayo xilliga iyo waxay qaban doonaan marka dambe sida qaalibka ah ciidamada maamulka khartoum state of soomaaliya horta waan u hambalyeynaya waana bogaadinayaa durtabo iyagoo sanad jira horumarkay ku tallaabsadeen ciidamadan reer awd state dhalinyarada waxaa lagu tababaraya meelo kala duwan oo aynan sheegayn dee xarumo kala gedisan
إذا ما ذو حكاية منا ميلا بدن أو كلا دوان جيجا سوماليات آه رير خاتم استدي رير عودنا وادد أولي وداقة وحرير بدن أو ميت سياسة دي ميت ولا نمو كده هيو سقال يا كونتن كي أي حسب جوجو ري سوماليات السياسية أو بيلا سوماليات كم يدوبان يو إس بي لوجي جلالي بورما يميل إلى قل خاتم أو مجا عن خاتم من شو كسوجيدو أو دجان كتلاح ودو مركا لليلا دا سي وحن رجينا إن يسوع غير نقد دونان مركز توابر كسؤال ميستان وحكلاه توابر وكبر لام دونان قبل كأول كمانان يو كمانان دليلنا إدياروين. سيدوك الواحد جوجا هلك يدمو سراكيل رير أو ستيدا وجوز فدرال كترسل ويجا غدو ذقيب كليلين سركالك. واجرتي داود يا الواحد شيء لا إن نذكر سوماليات إن أنا لعبرون كريم وحكلاه كهلنا بل إن مامورك قولي قصد كشعب كهوزجو كورا لبتقو ذا أريمان مسودو ويين مادام إرهابان أيو لبتقو ذا نكبحان قميسي كتران مامورك لبحي سومالي لان داد كهوزجرا واللبن نوع داد واداد تراكوبان أو لقالا دعيي نظام كأسينام تاوح اللي يرادا دال كان حريي إيو مالا أول كنول دادنا واداد حقيق دو أوغو أو يعني إياقا لبتو دي بانيال oo dibbaasha dhalabtooda in badan ka mid waa dibanayaal oo nolosha iyo ariiri wax walba lagu galiyay dadkaasi waxay ku qanacsan yihiin in maamul kasto gooni loo dhiso dawladda federaalka la hoostago dadkuna ay kala madax banaanadaan muuse iyo kooxdu uu wato ee SNMTana ay meesha ka hoosbaxdo marka iyaga laftooda damba ugu jirta Awdu State iyo Khartoum State oo gaheeda oo qaranka Soomaaliyeed meeshaasi calag Soomaal laga taago damba ugu jirto waxaan rajaynaynaa inay soo raaci doonaan horumarka iyo higsiga Soomaaliyeed waa gartay daawadeyaal intaas oo ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta ee Abrono Show in barnaamijkeena waxaad ka daawan kartaan irotv.com in subscription halka laga sameeyo in like la la soo saaro hala la share gareeyo barnaamijka waa aniga suxufi Abrono oo idin leh barnaamijka aan taqul ku kulmeena mid la mid ah aad baad isla meelo billahi tawfiq